bulshada isku keenayo isaga kasbaday kalsoonida dadke kulmiyo wurida nasibadan oo ahayd mid siyaar sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye cabdiraxmaan cabdullaahi ismaaciil siilici siyaasiin mug iyo miisaan kuleh xisbiga muxaafidka ee kulmiye oo uu hogaaminayo siyaasi aqoonyahan cabdirashiid xasan mataan iyo xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda maamulka xisbiga kulmiye ee gobolka awdal dulucda munaasibaddan ayaa ahayd taageero beel ka mid a beelaha deegaanka gobolka awdal ay u muujiyeen xisbiga muxaafidka ee kulmiye waxaana ka mid aha mas-uuliyiintii munaasibaddaasi ka hadlay hadalladoodii gobolada aad lagu tartamayo cid waliba indhaa ku haysa weeye waxaana imika muuqata ciddii guushu raacaysa cidday tahay musharaxiintu tartamayaay la mid ma aha musharaxiinta xisbiga wadani xisbiguna xisbiga la mid ma aha inaan halkan soo joogsado aana soo dhoweeyo oo caawa cududeedii cududeedu taageero kusoo bandhigtay halkani kusoo bandhigtay inay taageerayaan xisbiga kulmiye iyo musharaxiinta anoon ka mid ahay aad iyo aad iyo aad badii soo dhaweyn waxaan leenahay hambalyo hambalyo cabdilcasiis ibraahim cabdillaahi telefishinka universal magaalada buurama